baarlamaanka soomaaliya ayaa cod u qaadi doona wax kabedelka dastuurka ku meel gaarka iyaga oo meel marin doona ama diidi doona waa go-aan hor yaalla xildhibaanada labada aqal dooda dastuurka ayaa soo socotay bilihii ugu dambeeyey ee februari iyo maarso waxaana xildhibaanada ay wa ka doodayeen qodobada waxkabeddelka dastuurka oo ay ugu muhiimsanaayeen tan madaxweyne ku-xigeenka tirada xisbiyada uu yeelanayo dalka iyo mudixileedka dowladda xildhibaanada <simitation> baarlamanka ayaa doodo adag ka yeeshay qodobada waxkabeddelka lagu sameeyey ee sida weyn indhaha loogu wadahayo oo xitaa <simitation> siyaasiyiinta mucaaradka ay doodo ka keeneen golaha baarlamanka kob iyo tobanaad ayaa loo qeybiyey nuqulka kama dambeysta ah ee soo jeedimaha waxkabeddelka dastuurka cutubka koowaad ilaa iyo afaraad ee la doonayo in toddobaadka nagu soo wajahan la meel mariyo madaxweyne xasan sheekha ayaa xildhibaanada baarlamanka la qaatay soo jeedinadooda sida madaxweyne ku-xigeenka iyo tirada xisbiyada oo laba ahayd in bedelkooda laga dhigo in dalku uu yeesho ra-iisul wasaare madaxweynuhu magacaabayo ceerin kara oo aan wax kalsooni a uga baahnayn baarlamanka iyo midka xisbiyada oo markii hore la horgeeyey baarlamanka laba xisbi oo iyana laysla qaatay saddex xisbi siyaasadeed iyadoo madaxweynaha soomaaliya ay dooran doonaan shacabka muduxuleedka dowladda ayaa iyana laga dhigay shan sano halka markii hore uu ahaa afar sano madaxweyne xasan sheekh maxamuudh ayaa u muuqanaya mid ka tanaasulay qodobada muhiimka sida in dalku yeesho madaxweyne ku-xigeen iyo loo xisbi siyaasadeed oo ku jirtay heshiiskii golaha wadatashiga qaranka si kastaba mudanayaasha baarlamaanka federaalka soomaaliya labadooda aqal ayaa lagu amray in ay soo xaadiraan fadhiyada ka dhiman kala fadhigan afraad maadaama la taagan yahay kulumadii ugu muhiimsanaa ee lagu meel marin lahaa wax kabedelka dastuurka lagu sameeyey dowladda federaalk ee soomaaliya ayaa waxaa ka go-an meelmarinta waxkabedelka dastuurka iyo in dalku uu yeesho dastuur dhammaystiran xili siyaasiyiinta mucaaradka ay dhaliil ka qabaan sida ay hadda wax u socdaan i axmed muuse tgashabelle intarnet balaas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet faiber ah oo xawaarihiisu yahay aamigab ayna la socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan afar kun oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah